daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta iyo dunida dabcan waa qaybta labaad ee wararkeena 28 bishii Abriil 2018 maalinimo Sabti ah waa kol kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta iyo dunida beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweysay isla markaana ugu sacabtuntay heshiiskii taariikhiga ah iyo kulankii taariikhiga ah ee ka dhacay deegaanka militariga ka caagan ee ku yaala xuduudda labada dal ee koonfurta iyo waqooyiga Korea labada hogaamiye Kim Jong Un iyo Moon Jae-in ayaa heshiis taariikhi ah tan iyo dagaalkii halkaasi ka qarxay ee markaasi soo dhamaaday 1953 markii ugu horeysay kala saxiixday waxayna markii koobaad hoosta ka xariiqeen inaan dagaal dambe dib uga dhici doonin bandaqadaas isla markaana waxaa hoos laga xariiqay heshiis rasmi ah oo ammaan waxyaalaha yaab kale halkaasi ka dhacay ayaa waxaa kamid ah in ay sidoo kale labada hogaamiye ka wada hadleen waxa loo yaqaano dib u midaynta ayadoo la sheegay in dib u midaynta laga bilaabo qoysaska horta kala irdhoobay baa la yiri ee qaraabada abtiga walaalka iyo wiilka aha ee labada dal ku kala sugnaa waxaana sidoo kale la sheegay inay ka wada hadli karaan baa la yiri qadiyad kasta oo ah labada dal in mustaqbalka ay noqdaan dawlad buuxda walow ay taasi ahayd wax aan miiskaba oolin oo aan loo fadhiyin haddana waxaa la sheegay in ay arintu u noqotay arin taariikhi ah kadib markii halkaas ay ka dhacday soo dhaweyno iyo waxyaalo yaab leh aan horey la soo ogeyn inkastoo ammaanka hogaamiye Kim Jong Un ay sugayeen ciidamo gaar ah oo uu watay isla markaana wiilal dhalinyaro ah oo sud wata oo la arkay xataa mar walba garab yaacay xataa markii uu galayay gaari markaasi Mercedes ah oo loogu talagalay oo nooca lamasiinka loo yaqaan hatana waxa la arkay ciidamada oo dhinac walba ka yaacaya Mr Kim Jong Un sidoo kale meel uu fadhiisanayo qolalka uu gelayo meelaha kasta waxa kaga horeeyay koox markaasi dhinaca kiimikada ka hortagta oo buufinayay isla markaana hagaajinayay ka hor tusan miiska ama fadhiisan meesha si loo ilaaliyo amaankiisa waxyaalaha kale yaab kale waxa kamid ah xataa musqusha uu isticmaalayay ayuu sitay Mr Kim Jong Un inkastoo ay muuqanaysay kalsooni darro noocaas ah haddana waxaa si buuxda madasha u hareeyay jacayl iyo rayn xoogan waxaa hogaamiyaashu ay sidoo kale ku heshiiyeen in dhimis buuxda lagu sameeyo tijaabada isticmaalka iyo isku adeegsiga hubka nuclear-ka ay sida daran wax u gumaada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweysay arintaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si taxadar leh u soo dhaweeyay kulanka wuxuuna bartiisa Twitter-ka ku qoray kadib sanooyin buuri kadib sanad buuri gantaalo la tijaabinayay oo nuclear waliba qaarkood ahaayeen haddana waxaa dhacay buuri kulan taariikhi ah oo u dhaxeeya koonfurta iyo waqooyiga Korea wuxuuna haatan yahay buuri mid soconaya waxaanu leenahay waa arrimo wanaagsan waxa haatan ilaa hadda dhacaya balse laakiin buuri waqtiga ayaa sheegi doona waxaan halka ka cad in wali taxadar muujinayo Mr Donald Trump madaxa qaramada midoobay ama afyeen u hadlay madaxa guud ee qaramada midoobay Stephen Dujarric ayaa asaguna wuxuu ku tilmaamay in caalamka oo dhan uu la anfiriirsanaa isla markaana la riyaaqsanaa buu indhahana ay ku hayeen bar kasta oo caalamiya oo ka warramaysa buu wararka ku saabsan sawirada wuxuu awoodda badan iyo muuqaalka yaab kale labada hogaamiye halkaas ku dhaxmaray kaasoo muujinaya buu in gobolka ama gacanka loo yaqaano Korean Peninsula uu yahay buu mid la doonayo loola rabo nolol oo ay haatan doorteen hogaamiyaashiidu wuxuuna sheegay in ay u sacabtumayaan waxa ay arko wuxuuna yiri Antonio Guterres wuxuu faray inaan u sacabtumo isla markaana aan u sheego buu dunida in ay wax kasta oo wanaaga suuragal yihiin nabaduna iyo midnimaduna ay tahay tan kaliya guul lagu gaari karo aadanaha naftooda lagu badbaadsan karo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Japan Shinzo Abe ayaa asaguna sheegay in waxa haatan socda ay tahay buuri talaabooyin wax ku ool ah asagoo sheegay in haddii waqooyigu ay ka dhabeeyaan inay hubka nuclear-ka ay joojiyaan isticmaalkiisa ay taasu noqon doonto buuri mid Japan iyo adduunka badan u ah sidoo kale wuxuu sheegay inuu arintaasi si dhow uga shaqeyn doono oo kalena xiriiri doono dalalka Mareykanka iyo koonfurta Korea waxyaalaha kale laga wada hadlay ayaa waxa kamid ah ayaa la leeyahay in waqooyiga Korea uu dalbaday in la yareeyo joogitaanka ciidamada Mareykanka isagoo ugu yeeray baa la yiri inay yihiin kuwa ayagu colaada hurinaya Shiinaha ayaa si taxadar leh iyaguna u soo dhaweeyay iyadoo Shiinuhu ay u arkaan baa la yiri inay dib u midoobaan waqooyiga koonfurta Korea kuwa ayaga aan ugu jirin sida ay xildhibaanayaasha iyo qadaadigayaasha maxalliinta ay ku warramayaan hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa tiri
waxaan aragnaa in si wanaagsan ilaa iyo haatan wax u socdaan waxaana soo dhaweynaynaa horumar kasta. Sergey Lavrov ka Russiana waa wasiirka arrimaha dibadda Russia wuxuu yiri kulanka ka dhacay Baku South Korea wuxuu muujinayaa in caalamku mar kale daneynayo ama ay joogaan dad doonaya nabad sida daraadeedna waan soo dhaweynaynaa. Waxaa markii ugu dambeysay halkaas lagu soo bandhigay heestel loogu magac daray gugi nabadda iyadoo magaalada Panmunjom ama dhismaha Panmunjom ku yaala oo noqday mid markaasi ay la wareegayaan gabdho iyo wiilal markaasi heeso halkaas ku soo bandhigaya. Halka naga daawanaysaana waa Hurfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida daawadayaasha qiimaha leh. dabcanna waa warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda qadar dhigistoodii. Dalka Romania madaxweynihiisa Klaus Iohannis ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaarihiisa dalkaasi gabadha la yiraahdo Fiyoka Dančila inay iscasisho. madaxweynaha ayaa wuxuu soo saaray war qoraal ah oo tafqiyatiran kaas oo ka kooban 3 page oo markaasi gabadha lagu canaanayo. wuxuu yiri Miss Dančila waxa ay sameysay isla markaana ay ku dhaqaaqday buuri talaabooyin aan dawladdu isla ogeyn isla markaana madaxweynuhu uusan ka warhaynin taasoo ah inay gashay buuri mucaahido iyo heshiis caalami ah oo aan dalka Romania siyaasaddiisa ku jirin. Iohannis waa madaxweyne Iohannis wuxuu warkiisa qoraalka ku yiri waxaan halkan si wuxuu yiri public ama si wuxuu cad oo maaragtay dadka oo dhan wada la socdaan ugu dhawaaqayaa buur ama uga codsanaya ra'iisul wasaare Dančila inay iska casisho shaqada xafiiska prime ministerka ama ra'iisul wasaare. wuxuu yiri sababta waxay tahay buur kadib markay ku dhaqaaqday buuri talaabo khaldan oo ah buuri inay u dhuumatay isla markaana ay ku tagtay buuri socdaal aan la qorsheynin magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil kadibna ay la soo gashay buur heshiis isafgarada oo sir ah kaasoo ah buur mid markaasi meel ka dhac ku ah constitutionka ama wuxuu yiri dastuurka qaranka ee dalka Romania. waxay taas ahayd buur kadib wuxuu yiri sida cad buur ku cad buur qodobka wuxuu yiri 66aad ee constitutionka dalka ama ahdi qarameedka dalka u yaala ama dastuurka dalka u yaala waxa cad buur in ay ku tumatay gabadhaas shuruucda waxaana weeye buur in isfahan kasta oo qaranka Romania dan oo ah uu noqdo mid laga la tashado madaxweynaha sidoo kalena madaxweynaha laftiisa uu kala tashado ra'iisul wasaare. waxaana muuqatay oo aan la yaabay wuri kadib markaan arkay wuri ayadoo ra'iisul wasaaruhu shir jira ku qabanayay garoonka diyaaradaha oo sheegaysa inay u sii socoto magaalada Tel Aviv maan ogeyn shirkaas sababtay u tagtayna maan ogeyn. waxaa dib ka cadaatay in ay Netanyahu kula soo kulantay wuri magaalada Tel Aviv una sheegtay inay Qudus safaaradooda u rarayaan. arrinta lagama wada hadlin wuri madaxweyne Iohannis wuxuuna sidoo kale sheegay inay taas tahay meel ka dhac iyo awood maroorsi ay gabadhaas sameynayso. wuxuu yiri weligay ma maqal ayuu yiri inay qorsheynayso inay booqanayso dibadda gaar ahaan Israa'iil. sidoo kale maan ogeyn buur arrin ku saabsan ajandaha laga wada hadlayo iyo sababtay halkaas u tagiso. qofku wuu tagi karaa isaga oo markaas dalxiis meeshu doono iyo waqtigu doono hase yeeshee qofka hoggaanka dalka haya waa inuu madaxweynaha u sheega una sharaxa sababta goorta iyo deegaanka iyo dalka uu booqanayo. ayaa war carac leh lagu yiri madaxweynaha oo asagu ka tirsan xisbiga midig dhexe ayaa waxa uu runtii aad ugu dhaliilay haweeneydaasi inay qaadatay talaabo iyada u gaara halka inta badanna maamulka ama golaha baarlamaanka ee dalkaasi ay hogaamiyaan xisbiga markaasi bidixda fog ee asagu socialistaha ah. si kastaba ha noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa asaguna wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in madaxweynaha lala tashado wuxuuna sheegay in arrinta ku saabsan buuri in magaalada Qudus loo raro buuri safaaradda iyadu waxay tahay buuri mid aan lagu soo qaadin kulankii ka dhacay magaalada Tel Aviv balse ay ra'iisul wasaaruhu iyadu haatan iskeed ugu dhawaaqatay taasna khilaaf xoogan ay dalka ka dhex abuurtay. haddii dalka Romania uu go'aansado in safaaraddiisa uu u raro Jerusalem ama Qudus wuxuu noqonayaa dalkii ugu horeeyay ee kamid ah midowga Yurub ama ururka EU ee asagu sidaas sameeya taasoo haatan u muuqata mid khilaaf weyn dalkaas ka dhex dhalisa. inkastoo ay maqli jirnay dalka Soomaaliya oo khilaaf ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhaxeeyay iyo mooshin tan ayaa ka duwan iyaduna waxay isku hayaan arrimaha muhiimka ah ee marka ay timaado go'aan qaadasho ku saabsan siyaasadda caalamiga ee dalka markaasi lagu jaangooyo. halka nagala socotaana waa Hurfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda haatan Saudi Arabia. dalka Saudi Arabia militarigiisa gaar ahaan ciidanka cirka dalkaas ayaa war qoraal ah oo ay soo mariyeen TV-ga Al Arabiya ee afka dawladda dalka Saudi Arabia ku hadla ayay sheegeen inay qabteen gantaalkii labaad
muddo 3 maalmood gudihiisa kaasoo lagu soo hagayay ama lagu soo tuurayay dhulweynaha Saudi Arabia. Gantaalkan ayaa la sheegay in lagu soo beegsanayay deegaanka ama magaalada Jaysan ee dalkaasi Saudi Arabia isla markaana ay si kasmaa u soo hagayeen gantaalaha casriga ah ee haystaan bay yiraahdeen kooxda maleeshiyaadka Xuuthiyiinta. waxaa boqortooyada gaar ahaan ciidanka boqortooyada cirka difaac cirku ay sheegeen inay gantaalkaasi qabteen iyadoo ay ahayd markii isniintii una ahayd markii magaalada Najran gantaal noocaas oo kale lagu soo riday. waxay sheegeen inay xoojinayaan kooxda Xuuthiyiinta oo sanadkan gudihiisa markaasi ku soo riday 100 gantaalaha plastic ah dalkaasi Saudi Arabia duqeymahooda. tan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore la dilay hogaamiyihii Xuuthiyiinta oo gaar ahaan kii dhinaca siyaasadda taasoo cusboonaysiisay dagaal culus iyo gantaalo weerar ah oo ay harka kaga dhigayaan Xuuthiyiintu dalka Saudi Arabia. dalka Saudi Arabia ayaa wali dagaal culus ka wada inta badan dalkaasi Yemen iyadoo haatan ay u muuqato in xaaladda dalkaasi Yemen ay tahay mid marmarkiis darasa ka sii darasa. dalka Saudi Arabia sidoo kale waxay sheegeen inay adkeeyeen isla markaana ay horumariyaan difaaca xagga gantaalaha ee dalkaasi oo dhan iyo gaar ahaan goobaha muhiimka ah oo ay ku jirto aqalka looga taliyo dalkaasi ee ku yaala magaalada Riyadh. garoonka ciidamada cirka iyo garoomada caalamiga ah ee kamid yahay King Khalid International Airport iyo waliba kuwa kale iyadoo haatan ay xoogeysanayaan xiisadaha ka taagan dalkaasi Yemen. Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa dhawaan asagu jagadaas la wareegay ayaa wuxuu sheegay inuu wado qorshe ballaaran oo uu ku xadidayo inta ra'iisul wasaaruhu uu hay karo xukunka ama talada dalkaasi. wuxuuna sheegay in lagu soo koobi doonayo kaliya 2 xilli oo doorasho kaliya. arrintaas ayaa ah dhacdo weyn oo Ethiopia ay samaysay. haatan sharciga wadankaas ayaa u ogolaanaya ra'iisul wasaaraha inuu xilka hayo muddo aan cayinayn taasoo noqon karta inuu weligiiba hayo xilka. talaabadan ayaa kamid ah isbedelo uu doonayay Mr Ahmed inuu dalkaasi wax kaga bedelo isla markaana uu ku khafiifiyo culayska xooggan ee dalkaasi haysta cabashada guud dhaqaalaha darrada dalka shaqo la'aanta iyo dalka oo u egbalay mid ku jira gacan military. ra'iisul wasaaraha isaga ka horeeyay Haile Mariam Desalegn ayaa si lama filaan ay soo casilay bishii Febraayo sanadkan iyadoo wadanka uu wajahay iyo wali dabadbaxyo xoogeysanay. hase yeeshee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo isagu ah nin Oromo ah oo gaar ahaan Oromada qowmiyadda dalkaasi ugu badan ayaa haatan doonaya inuu badbaadiyo dalka Ethiopia wuxuuna sameynayaa isku soo baxyo joogto ah iyo in uu ka dalka oo dhan wada tagay magaalo kastana uu doonayo inuu ku qabto markaasi qodbado halkaasi wadaniyad ay buuxisay gaar ahaan kuwa wiididuulo u wata dhalinyarada oo u badan dalkaasi Ethiopia. wuxuuna haatan ku hawlan yahay sidii uu dajin lahaa dhalinyarada qowmiyadda Oromada iyo guud ahaan ama xaarada iyo guud ahaan dalkaba. wuxuuna halkaasi ka sheegayaa arrimo ku saabsan hadallo midayn kara shacabka dalkaasi Ethiopia oo ayagu muujinaya laftoodu in aysan doonayn dawladoodu iyo dalkoodu ka burburo. Abiy Ahmed oo ah asagu 41 jir haysta shahaadada aqoonta ugu sareysay PhD da ayaa wuxuu sidoo kale yahay nin ka dhisan dhinaca ciidanimada maadaama uu korneyl ciidan ahaa aadna uu maamul ugu jiray tan iyo yaraantiisa. sidoo kale wuxuu tusaale u yahay dhaqanka isku markaasi xadfan ee dalkaasi ka jira asagoo ka soo kala jeeda 2 qoys oo qoysna uu yahay Kristaan qoysna uu yahay Muslim halka aabihii iyo reerka markaasi ka dhashanay yihiin qoys Muslina halka hooyadiina ay tahay haweeney iyaduna Kristaan. Abiy Ahmed wuxuu sidoo kale aad ugu dadaalayaa baa inuu wax weyn ka qabto xoriyada qowlka iyadoo darbaba la sii daayay markaasi baraha bulshada ee dalkaasi isla markaana xor laga dhigi doono. wuxuuna sidoo kale sheegay in asxaabta dalkaasi oo dhan loo ogolaa doono inay u tartamaan ganacsigana laga dhigi doono mid xor ah. wuxuuna u sheegay yididoolin fara badan oo u muuqda in ay dadka Ethiopian u bogi doonaan dabcan dalkiisa iyo sida uu hogaaminayo daawadaasha qiimaha leh tan iyo inta sarki doono